xogaga falaagada dalka Liibiya ayaa ku hanjabay inay ganta la ku garaaci doonaan diyaaradaha rayidka ee dul mara caasimadda Tripoli taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay aagga diyaaradaha ka caagan ama ba aan la mari karin garoonka diyaaradaha ee Mitiga oo ah mid kaliya ee hadda shaqeeya ayaa arbacadii la soo dhaafay la xayiray kadib markii ganta lagu soo riday balse dawladda midnimo qaran ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay inay haatan garoonkaasi dib loo furay garoonkaasi Mitiga ayaa dhowr jeer duqeymo lala beegsaday tan iyo markii ciidamada General Haftar ay bilaabeen duulaan ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku haynta caasimadda Tripoli warbixin qoraal ah oo la soo dhigay barta Facebook-ga ayaa dawladda caalamku aqoonsan yahay ku sheegtay in muhiimadda koowaad ay tahay sidii dib loogu furi lahaa garoonkaasi Mitiga dawladdu waxay ugu baaqday qaramada midoobay inay gudato waajibaadkeeda isla markaasina ay badbaadiso shacabka iyo duulimaadyada rayidka ah ee halista kala kulmaya maleeshiyaadka fallaagada ah arintan ayaa ku soo beegmaysa xilli magaalada Algiers ay ku kulmayaan diblomaasiyiinta wadamada dariska la ah Liibiya kuwaasi oo ka arinsanaya sidii loo soo afjari lahaa colaadda la degtay dalkaasi Liibiya ee saliidda qaniga ku ah afhayeen u hadlay General Haftar oo lagu magacaabo Axmed Almasiri Axmed Almasiri oo ah afhayeen u hadlay General Haftar ayaa waxa uu sheegay in la burburin doono diyaarad kasta oo uu leeyahay militariga amaba shacabka ee soo dulmarta caasimadda dalkaasi ee Tripoli Masmari waxa uu sheegay in ciidamada dalka Turkiga ee lagu soo daabulay dalkaasi Liibiya ay garoonkaasi Mitiga uu isticmaaleen saldhig militari digniintaasi ayaa ka timi kadib markii la hakiyay duulimaadyo ku soo degayay garoonkaasi sababo la xiriira gantaalo shalay halkaasi lagu soo riday kuwaasi oo dawladdu ay ku eedeysay fallaagada uu hoggaaminayo General Haftar dawladda midnimo qaran ayaa weerarkaasi ku tilmaantay mid lagu jabinayo heshiiskii dhawaan la kala saxiixday ciidamada General Haftar wali kama aysan hadlin eedeymahaasi balse waxa ay sheegayaan inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyuhu lahayn oo laga leeyahay dalka Turkiga taasi oo ay sheegeen inay ka soo duushay garoonkaasi dalka Liibiya ayaa qalalaabsa ka jiray tan iyo sanadkii 2011-kii xilligaasi oo uu bilowday kacdoon lagaga tuuray hogaamiyihii muddada dheer ka soo talinayay dalkaasi ee Muammar al-Qaddafi madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Ruushka ayaa ku baaqay xabad joojin kadib markii ay ku kulmeen magaalada Istanbul Al-Mabruk Al-Ghazawi oo ka tirsan ciidamada dawladda ayaa sheegay in maleeshiyaadka Haftar ay jabiyeen xabad joojinta wuxuuna intaasi raaciyay inay adeegsadeen hub noocyo kala duwan leh dawladda Liibiya ayaa markii hore diiday in ay aqbasho xabad joojinta inkastoo markii dambe ay aqbashay